adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gabooba adduunku. Gabowba yaalla afar cudur oo aakhira aan oolinba adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow, adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa, ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen, ee indhihiisu fayda ahaayeen, ee tuu tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo garhkii timihii waa caddaadeen, indhihii aragi waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaasi waxaa lagu leeyay, weli lama arag. Ninkaas ku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saarayo kale. Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan, wax yaryaroo sakayna ku mashquulaa. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixisay iskuulka ayaad saaqidi, oo ka warran yowm alqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka warran qiyaamaha marka reer nebi aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceeboowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, reer nebi aadam ilaa aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceeboowdo. Waxaa laga yaabaa inaad sileeday noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka warran maalinta konton kun oo sannadooda noloshaynu joognoo dhamma waa imisa? lixdan sano, toddobaatan sano, siddeetan sano. Ka warran maalin konton kun oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janniya naarba laysla gaadhin. Hadduu yidhahdo qofku tan unbaan aqaanaa, tii dambe ma aqaanee, qorshahayga way ka baxday, tan unbaan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiibu u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo, adduunyada uu isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado. adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taala. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kale waxaysan. adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taala. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqyo dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanayo, farmasiyo loo furtay, way idinka arkay. Bugtaa taala adduunka, adduunka geeri baa taala. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugta meeshan taala. yacni hadafka weyne hadduu lumo noloshaasu ka qiimo ma leh. shayaatiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryar oo soke. waxbarasho iyo kabaasati building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryar oo soke oo marar badan aan hadafkaba wuxu qiimaynaynin. dhallinyaradan iyada waxa uu sii dheer, qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. hebel baa laadiya heblaya kolayga ku riday kubad, oo hadduu ku rido maxaa kaa galay, maxaa ka soo baxaya? nin baa kubad laba birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? gool baa la dhaliyay, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto. adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabta berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waad dhiman. adduunyadu ma dhammaystirmayso. low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan, in aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nabigu yidhi, kun labaad buu jeclaan buu yidhi, haddii kun labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi, in aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane qabriga marka la geliya ciidda lagu guro unbuu dhargaabuu rasuulku yidhi. markuu qofku jannada galo, ogeysiis baa la siinayaa, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. ahlujanna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa dhakhaatiirta aakhira shaqa kuma laha. adduunka waxay goosanaya ha goostan, laakiin aakhira ditoriya dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. ina lakum an tashibuu falaa taharamuu abadan, waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinnaan weligiin gaboobin. awowgaagii tobnaad iyo adigu isku fil baa tihiin, bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. awowgaagii tobnaad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii tobnaad iyo adigu saddex iyo soddon jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. awowgaagii tobnaad meeshan aan laysba soo gaadhaynba. ina lakum an tancamuu falaa tabasuu abadan, waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. adduunyadu mar waa buu, mar waa dayr,
مر واد دراع مر واد شيلال واسكار كيسا انت وقف مداد ما انت وحي تود بري وحي ما هي ست هير يا حاسه دو جيرو بيه وا مدين بال غورنيا وا غوينين راشينكي وا دماده سليدي وا دماته بيلكي وا غوي ما لها من نفاد رزقه جنده يا الله وح دمانيا ما غوي كو افتقانا جنده مركا استيرادو ومانت ملاها حقو عنا حقا تفاح ينات عنتو لان دردرون يسابك هو إيمانيس واتنا وكو أفتقى النابا اسكه الهرون وي هويحي كلا أذيق هنا إخيار بلقو سمية ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وليش ميشا تشوق قروح ذا هذا ضركتو لول سا ميشا اللو غفر ليبعد مدابا إلهي إليه سبحانه وتعالى حي سوي ديتا لمركا ورمحي نون الله دلين يروي حقاك وصعطا نلو شادو حقك وصعطا جامعة بان كبحي شهادة بان قاطي شقف في عن بان هلي وروي التقيسة وحاصر دمي وامالمو وحاصر دمي كم لبستم عدد السنين بلقو يدين دونا لبثنا يوما أو بعض يوم فسأل العادين باكو حيته مالين أما مالين بدكيت نلو الشيور دمي وحي كولان نقن مالين أما مالين بدكيت آخر وامال أن لقو ديمان غيري ما جرتو إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا وحالذي إن النولاتان وليقين مرد ما نيسان ماشا ساقفك مؤمن كأه إيه وحفهم يهل كاسوين أشقي صلى الله أهل الجنة أبو رسول كويري مركي الجنة ذا قلان أفر شيب الله بشارين يا وعلى رنيا أهل الجنة ما أنت اللي قبل أبا وحالذي النولال أدي ما شد دم بلهين الشباب نمو أن قبو دم بلهين نعمد أن دبات دم بلهين عافمات أن حنون دم بلهين بالورنا يا كلمة دي دو مركا وحيكو كوابان تاي نولو شايول كيدو يو يدن كغلدامين إلهي وحن كبريا سبحانه وتعالى ينو ينو ودسوغو إنو نغسوغو طريق حقا إنو ينقبت بادية عذاب كيس إنو نغسوغو جيتك جنة الله مره كو إسلام نمدى كرد انتين الله ينقيا لسبحانه وتعالى جريد حسوسنا هذا جريد حسوسنا تواتوسنا أي جريد جرين ميسي قارك أكو الرجال وشيل كوكل ثراء الليل وكاغا كور مري جرين ميسي جريد حسوسنا قيامه يكالمني هذا قيامه إلا ودا أدون ونهرت هذا ياله واجو مركو بريو برنامج كاد الله صوك عداين ويهي أدون ونهدون نغضه وادي إلا ودا الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا